الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بالبربره عادي عادي عاد بان يدي سلامي سلام كلمة عن خويو وكشف يلا في السوق وحلينا حتى رضا انت مضوح كبير على طاقرها حيبها يقوم بيدا هيريسا بربر هو بقى حضاري يا بقى حضاري تاني وحا بقى تصيح ورمك بلارك يا كبوها بقى لو انت حرم هو حضارك بربك waa yu madaxda wada la shaqeeya marka halka runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan ee aad ula shaqaysateen madaxdiina waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ula salaamayaa horumarka ballaaran ee aynu ku tallaabsanay runtii aad iyo aad mahay eer kowdiya horumarka aynu ku faanayno waxaan ka wataan nabadda oo maanta goboladii dalkeena dhammaantood waxaa lagu damaashaadayaa oo ka socda hingelintii dimuqraadiyadda goobaha ka socota oo taa gobolada qaarkood diyaargaroobayaan qaarna hawlihii gobolada ku socdaan nabaddaas inagna caawa halkan aynu ku naaloonayno hingelinteeda waa faanka koowaad ee xisbigeeda kulmiya hirgeliyey taas ayaa horta la doonaya inay qalbigeed gasho ilaahay waxay noo siyaadiyo aamiin dhaha intaa kadib dabaleeqashadeeda waxaa igu dhabaysay dhowr sano kahor markaasoo wadada la samaynayay maanta baalihii gacantayda aan ku watay runtii aad baan ugu raaxaysanayay waana ku farxay wixii halkaa aan ku soo aragnay runtii waxaan odhan karaa horumarka wadada hargeysada la soo dhaaada ilaa inta horumar ka soo gaaday waa faan baaxadiisa le runtii oo ay xukuumaddan hirgelisay annaga baan qoysgaladooniyanahay runtii wa faano waxqabadka iyo horumarada ballaaran ee dhabooda ku salaabsatay laakiin in labada la jooga waa fada waqtiga aanu ku faari lahayn horumarada baaxadda leh ee wadankeenna ka jira sanad weliba waxaa soo baxa kubad laga sheekeynaya qeybka kubadada kurugta aanaynu halkaa soo dhigno oo aynu isniraahno akhriya oo berbur usoo qaata oo maxaa kula wadaage kasta iyo dhinac kasta wixii laga qabtay ka sheekeeya weeraa dharaan noqonaya runtii laakiin kuma faano waxaan se leeyahay cid kasta oo kiritiga oo dhaliilaysa ha noqoto inay iguna sheegto oo meelaha u baahan in la horumariyana ay ka hadlaan wixii horumara oo lagu tallaabsaday ee xukuumaddaa jirtaa ku tallaabsatayna inay ka mahadnaqdo oo ay ka garowdo gobolweliba taas ayay runtii ku jirtaa waxaan leeyahay oo aan dhammaan ummadda iyo shacabiga somaliland meel kasta oo ay joogaan aan u sheegayaa kula boodinayaa in aynu isjeclaano oo aynu nabad iyo isjacayl iyo maxaa ku dhahday qalbi fayow oo saafiya ku wada noolaano geyiga somaliland oo dhan walaalayaal ninka leeyaa yidhi haddii dadku marka ay dhintaan aanay canduun dabarin adduunka waxaa ku dhaafi lahaa awoodii dheexaad dadkii dheexaada dhaadheeraa iyo awriyaasha quwuurahoodiiba adduunyada ku dhaafi lahaa laakiin ximmadda ku jirtay labada hawle ciid baa lagu dhaliyaa ciid baa lalaga abuuray ciid baana lagu dhaliyaa dadku markay dhintaan ciid baana laga soo saaraya sidoo kale dadka markay xarafi dhex marto haddii aanay qalbiga iska sii daynayn adduunka nacayn baa kuhin lahaa marka waxaa mar walba inaynu ka shaqayno inaynu ku wada noolaano nabad iyo barwaaqo iyo horumar iyo isjacayl aynu eegnana waxaa fiican ay noo qarsoomay waxaa la yidhaa caafimaadka qofku marka xagga psychologiga ama cilminafsiga leegayo qofku hadduu had iyo jeer baraayo uu ka sheekeeyo ama xagga xun uu wax ka eego baraayaan noqdo uu waxunu had iyo jeer shigo caafimaadkiisa xataa saameyn bay ku yeelata dadka inta badan xagga wanaagsan yar ka eega ee sanatalisa maskaxdooda fayoobaata guul bay gaadhaan horumar shakhsiyeed ayay gaadhaan hadafkooda lagu suran meelmar ayuu noqdaa marka hoyga faraaruntii waxaa leeyahay idinku dekadiinaad haysataan wadadinaad haysataan horumar ballaaran baad dhowrkaa sanaad idinka maqnaa ay indhahayga arkayaan oo lagu hambalyeeyo madaxdiina iyo idinkaba shanta sanee soo socda
xisbiga taageeradiisa mar walba waynu ka filaynaa mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad waynu ka filayaa waana xisbi maagaar ama maanta aanay u dhaqanay runtii ninkaa iyo muxuu taagan maanta intaa leeg waa aniga leeg anigoo waxaa soo galay xisbigaa barbaar ah anigoo barbaaraa soo galay maantana da intaasaa ku dhaqleegaaday xisbigaa marka waxaan aaminsanay qof kasta oo halka fadhiya runtiina inay muru aamino xisbigaas wax fiican inoo sameeyo marka intaa aaminana ilaahay nagu nagaan qara horumar baynu samaynana maalinta weynta inaa day barbara ah oo xisbiga wadani ku jira waa taqaanaa magaciisa waxaa la yidhaha sideed dhamaan ayaa waxa uu soo qoray afalle wuxuu yidhi meelaan nin haystii oo nin ku dhigan hamiisa xajib dhex joogaa waa mu jawaabay waxaa yidhi muuminaa nin gelinayo kii dhimasho dhaafsaday isku dheef meelaya aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida gobolka badan aad noo soo dhaweysay horumarka aad gaadheen abaliga abaliga farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hal fudaydyahaaga maaliyadeed waxaan ku shubtay xirmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 ku shuban kartaa waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigiina fiican idinkaga ciyaaro dalba internetka fiberka oo ah mid xawaaro badan isku halaynle madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidhnaato